madaxweynaha Soomaaliya Ahmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo ku sugan dalkaasi suutaga Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horeysay fariin la xiriirta caafimaadkiisa oo soo diray bulshada Soomaaliland. Madaxweynaha ayaa tilmaamay inuu caafimaad qabo, wararka la isla dhexmaraya ee sheegaya xaaladdiisa caafimaadna inaanay waxba ka jirin. Madaxweynaha oo ka hadlay arrintan ayaa yidhi: waxaan joognaa dalka Imaaraadka Carabta oo farkuna aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Dalkeena si dhaqsa baan u soo laabanaa insha allahu tacaala. Iyo heere madaxweyne Xamiisan iyo markaan dalab waxaaba waxaan leeyahay wuxuuda wax yar ka jira ma jiraan. Ilaahay baa caafimaadka haya, waa caafimaad qaba oo wanaagsan wuxuuda wax ka jira ma jiraan. Ishooshay dabaaqo iyo dalkii buu taslimo ka jira meel jooga. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.